sida ay wax u jireen buu ka hadlay inaanu dalka iska leeyahay inaan nin ahay wax weeye laandheera ah inaan ninkii meesha dhakada kaga kaajiyaan ahay jiyaan lagu kaajiyaan ahayn inaan anigu aan aroos ah oon luuqa iskaga jiroon waxa weeye hawshada kala wato waxaasu dad xuseen oo jiina ka hadlay waa runtii waa sida wax u sheegay si fiican bay ahayd aad iyo aad isagana guuleysan leeyahay marka soo dhowo kabtano duufle haddaan ka hadlo duufle aan dadka qaar inaan sheerad u sameeyo ma rabi dadka qaar sheerad inaan u sameeyo ma rabi waxaas duufle iyo maxay candha iyo waxaan ahay soo qorina waxaas aniga dadkaas inaan ka hadlo ma rabo dadka malaa'igta ka raba waxa aad doonaysaa inaan hadda sheerad u sameyno dadka caadiga ah nolosha ku sii jirtaan sheerad u sameyn karnaa soco kabtan horteed baa ku salaamay kaasi long time maxay haybay dad badan oo qalbigu jaban yahay baan arkay ayaantan waxa weeye horta waxaysan ogeyn in aad ma garanaysaa meesha iska leedahay iraadeer oo dhulkaagiiyo degaankaagii tegtay laandheera tahay ni horta malaha ma yaqaana reegeedigu show reegeedigu soomo ilaa waxaa la yidhi qofa waxa ogeynaha cadaabi oo ninkan iraadeer waxa weeye waa reerka birlabtiisa weeye aad sababaa sheegaysaan iyo meel kasta iyo degaanka asaga iska leedahay waana laandheere marka niyahow hadal baa iniga tagay wax kale oo ma garanaysaa aan dhaho anu garan maayo ma garanaysaa anagu bislaandheer marka waxaa weeye inaadeer anugu markasta waan ogaa dee xaaladaada iyo marxaladaadana waan la socday oo isla soo hadlaynay maalinna maana ka hadlin sababtoo qofku marka waxaad og tahay dee sabab aad ugu xiiqdid iyo midna ma jirta moogta ninkan marka niyo waxa weeye inaadeer dhulkiisi iyo degaankiisi buu joogaa waana baarqab wuuna doobinaya uu leeyahay mid baan halkan leeahay kii dameerka haaba halkan kala hadlayaa dameerka way fahmayaan iyagu moogta dameerkii wuxuu lahaa moogta qof hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa buu lahaa moogta adeer ninkani mid aad ku digan kartid ma ahan wiilkani waxa weeye waa wiil laandheera oo baarka sara waana kugu doobinaya meel kasta uu tagana saas uu laandheeranaya niyo siduu kaaga adkaa ma garanaysa uu kuu bahdili jiraba mar labaadna kuu bahdilaya wakaas bisle anaa ku og aniga wallaahi adduunka korkiisa intaan saaranahay hal gidaar oon caawa isleeyahay gidaarkaasaad ka weecaanaysaa oo wax kaaga imanayaan ma jira hal qof oo tiktok dhex jooga ama media kale ama meel kale joogana malihi wallahi billahi ma fahantay laakiin waxaa ku ogahay meel kasta inaanu samcaddayda iyo magacayga iyo raganimadeeda aan ku marayo kuna mari jiray awal hore meel kastaba ha noqoto dal iyo jawid labadaba dad badanoo meelaha ka hadlay waan arkayay dad badan hadda waana rabi inaan magacaantooda meeshan ka sheego laakiin dawar jiraaba cakaareyma adeer waxa weeyaan anigu afar cisho iskeerdigaana iska jira haddana laba isbuuc oo kaloo deganaashaan sii gelaya jawi kale ah buuqa soo abuurada mar kalena waxaase aniga wax wax iga guraya male ma fahanta waxyaalahan la yaaba waxa ka mida ma taqaanaa erayo badan oo waxaa jirta suuqa geliyeen oo ma garanaysaa ay yidhaahdaan hebel sidan uu ka shaqayn jiray maxay buu ahaan jiray magafe wax noocaas ma ogti sax ma ogyihiin horta adisaabada dadka ka soo kaxeeyaba inaan anaga nahay oo aysan ciid wax naga qaadisa aysan jirin dadkan aad ka sheekeynaysaan adisaabada aad joogtaan adaada ka sheekeynaysaan waxa weeye anu hebel iyo hebel baa jira wiila joogaan iyagana dadka soo taari cid wax ka qaadi karaysana ma jirto iska daa bisla oo magafe iyo libiya joogay baad ka hadlaysaane marka dad waalan weeyaan ma garatay waxa weeye waxaysan ogeyn ka hadlaya wargaraa soo dhow nimcaan waa kale garaad waa soo degdegtay aad loo qeliyay adoo dhulkii barwaaqad ahaa ee faafan fuushan oo faraskaagu saa u cararay oo faraskaagii saaran oo dhulkii garaadada saa u gafeereegaya inaad soo duubtay ahayd adoo adhisa joogaaaaa waa soo degdegtay dadkii ehelada ahaa iyo dad badan oo qaraabo dad badan oo asxaaba oo aada u qalbi fiican baa tiktok ku jira oo moodayay luuq aad iga soo tagaskareynayay bislo maa maxaa kugu dhacay maa dhib baa ku haysta ma waxbaa ku haysta warbal soo hadal dee dadkii marka jawaabahoodi bataan waxaan isiri hal mar balinaad fiican tahay horta ha arkaan
oo adiga iska raaxaysanayso qofka jawiga degan iska jira tahay meelaha kala duwan la qaadanaya dadka kala duwan ma wajiga iska la qaadayna ay mid nooc u egtahay waxa weey xaaladaha anaga noo qasan canjeerada dad walba rabta lagu keena waxa weey kamaradaha iyo dadka nool nool iska daa kamaradahana ilaalinaya isla oo aan garanayo de qoys ahaan iyo shakhsi ahaan baan garanayo waliba qoys ahaan aan garanayo oo wadankii aaday baa la xiray de inaad yarow nin deegaanka ka soo jeeda de ma oran karo ma garad ma oran karo marka dadku wax badan ma yaqaanaan anigu waa sababtaan ku leeyahay garaad adoo dhulkii intaad mood ku jirto adoo fardaha faraskaagii saaran oo dhulka barwaaqada saa u fiirinaya inaad hal mar hal fiidiyo soo duubtay haydoon iyo kule haddaba shan cisho keliya ii qabo haddaa la yaabi waayaan ku yiri waxba weydiin midda kale war waddankii igu salaan dee markaa tigto shacabkii dhammaan ciidda magarad bsmagaaladii jigjigaada magaaladii dhaantada magaaladii dhaantada iyo meel buan kugu salaamaya ina deer insha allah queen of garacad soo dhowinaer hal iyo laba soo dhowinaer arkisanaag wax badan kama hadal sida wax u malaynayan kuga hadlay inaa waxyaala iyo foostooyin la riixay inaa maanta dee wax weeyaan dhib ku jiro waxyaala noocaas uu ka hadlay de aniguna dhib kuma jirin laakiin waxaa dee dadka dhan malaynayeen unbu isagu ka hadlay arka sanaag falanqadiisa uma arag anigu falanqa xanaf leh ama falanqa insiraada way yar jilicsan tahay labada falanqa insiraa way jilicsan tahay waxay u xumayd ninka la yidhaha gaar haye iyo garyaqaan iyo ninka kale oo magaciisa hoostaad ku soo qoraysaana fiidiyoga dheer soo duubay ee yidhi bisle dumar buu beertay rag ma beeran saddexdaa nin bee saddexi nin falanqadooda aan isiri falanqa yacni la taataaban karay oo nin weyne soo falanqaya ma ahayn garyaqaan oo redi isaga waan saaragnay waa isla hadala waxay soo karin waa isnidhi gaar ayaan halkanaan ka salaamaya iska guulaysa baan leeyahay isaga wiilkaa kalena dawaaniga uba sheegay ku yidhi hawshaada ku soco jabra jabran ragad weeyaan dadka dadka daba marana maaha jabran hortiisu dadka wax ka sheegaa aniga jabra hortaydu ka sheegaa waan kaftanaa waxaan rabnaa iska naanaa laakiin dadka gadaashooda ka hadla maaha jabra marka jabra guulaysa baan leeyahay cadnaan model sharma boy dhallinyar badan oo kale meel kastay joogaanba waa dhallinyar hadalkoogu toosan yahay xuseen oji waan arkay falanqadiisa haa adii soo qoraysa waan daawaday haddii uu intaa rabay haddaan ugu celinayaa walaalkayow aniga waa runtaa rag ma beeranina dumar baan beertay wax la beertana dumarku way yihiin waxa weeye wax la ilaashada way yihiin wax lagu faanana way yihiin waa raggana annaga niyo xeerka ragga ka dhexeeya maa naga dhexeeya siyaasadda guud kaftanka guud dagaalka guud maa annaga naga dhexeeya annaga suura iyo haddaad noqoto maanta yaa la beeranaya yaa la ilaashanaya yaa qalbigiisa la ilaalinaya waraanu gabdhahan qalbigooga ilaaliya ahaa inaan ilaaliyana ilaahay baaba adduunkan waxa weeye isaga inaan caabudiikeena ka sakuno inaan gabdhaha ilaaliyade marka waxa weeyaan walaalkayo waxaan ku leeyahay guulayso fiidiyoona soo badi ma saas weyaan daas weynaa guulayso.